calaamada ama dhismahan waxaa la yidhaahaa waa obelix baa la yidhaahay. Waxaa sameeyey waa faraacoontii baa samaysay. Markaas waxay ahaayeen waa calaamaduhu ugu waaweynaa ay sameeyeen 5,000 sannadood kor. Marka Yurobiyangi marka ayaa soo xaday tegey, markay tegeen meesha maxay 200 sannadood kor ay galeen, ayay soo xadeen waxaan oo dhan ay soo saareen markabo ay kala soo baxeen maaragta maaha badda cas. Marka waa cajiib weyaan, calaamada waa calaamadii faraacoontii. Iminkana waxay naga dhaadhiciyeen wayna la cabuda, waa dalool weeyaan, waa hog madow ay wax ku dhex rideen, ay yidhaaheen waa kacabo weeyaan. Kani qaar baa yidhaa waxa weeyaan waa ragannimadii weyaan, faraacoontiiba ka mid to wuxuu eegaya waa gus oo kale. Iminkana waxaa la caabudayay waa futo. Waa ruti weeyaan, waa waa cajiib weeyaan. Khamiis buu kuu soo gashanayaa oo koodhanayaa waa inaad xaggaad tagtid ood soo ursatid amba waa gacanta waynaad gelisid amba waynaad soo dharqatid, waxaala caynka ayaa lagu odhanayaa weli waynaad aad weliba lacagta bixisid. Waa lacagtaadii waad bixinaysaa, aad kusoo dadaashay oo kusoo tacaabtay sidaa god usoo ursatid. Waa wax cajiib oo la yaab leh waxaabay dadka ka dhaadhiciyeen. Ma garanaysid waxaad soo ursanaysid, waxaad soo gacanta soo gelinaysid. Waxay ku odhanayaan waa waxa weeyaan waa udgoon weeyaan, meesha way buufeen, hadda meesha way urtaa, waa qarmuun weyaan. Dad meesha tegay waxay ku leen meesha way urtaa, waa inay buufiyaan, waa inay cadar iyo maxay ahaydeen ay ku sameeyaan maaragta maaha amba cuud amba maxay ahaydeen foox, waa inay ku shidaan hadhiyo habeen, way ureysaa meeshu. Marka waxaan uray waa maxay godkan uraya waa maxay ee dadka maxaa laga leeyahay intaasoo lacag waynaad soo bixisiin, waa adii aad bixin weydid cadaab baad galaysa, haddaad ursan weydid ambaad aad soo dhunka weydid amba kusoo dawaaf weydid cadaab baa lagu gelinayaa. Waa maxay godkan uraya? Lama garanayo. Dadka caddaanka ku yidhi war meeshan han eegna waxaan meesha geliseen, bal han eegna natusa, bal haddaad leedihin wax weyn waa dhagax samada ka yimido oo maaragta maa dhulkan ma jiro. Noo dhiibay ku yidhaan waxaan eegaynaa waan eegaynaay inaan wax dadka wax kasaba way eegaan oo camuuddaabaa la eegayaa oo eeg waxay ka samaysantaa lagu sheegayaa. Way diideen carabtu. Way diideen waxay ku yidhaan nima sheegan nima sina inaad eegtiin. Xataa macabiyahan uska gee maaragta maa ay kuleyna ceel zamzam uu ka yimide maaragta maaha ee dadku uuay daweeyaan oo maaragta maa waxay kaa qaadaysaa cudurro kasta ay kuleeyihiin ma cabbaan iyaku. Haddii wax ku dhacdo wuxuu caymadaya wuxuu tegaya Ingiriiska amba Maraykanka ku tegaya isu soo daweynaya. Biyaha ma cabayo, adiguna wuxuu kaa dhaadhicinaya biyahaasi maaragta maaha biyo tahay dawa. Waxaabay suuqa noogeliyina ay naga dhaadhiciyeen. Waa wax cajiib oo la yaab leh.